golaha amniga ee qaramada madobaha ayaa muddo kordhin 3 bilood oo sameeyay ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya si ay u sii wadaan waajibaadkooda sugidda amniga iyo taageerada xasiloonida guud ee Soomaaliya. Waxaana golaha uu soo jeediyay in dawladda federaalka iyo midowga Afrika ay xoojiyaan wada xajoodyadooda ku aadan mustaqbalka howlgalka ka socda Soomaaliya. Xubnaha golaha waxa ay meel mariyeen qaraarka tirsigiisu uu yahay 6214 oo ogolaanaya in si hoobanti ah ay ciidamada AMISOM kaga sii hawlgalaan Soomaaliya ilaa inta la gaarayo 31 bisha Maaj sanadkan 2022 ee fooda nagu soo haya. Golaha waxa uu soo jeediyay in dawladda federaalka iyo midowga Afrika ay isafgarad iyo wada xajood dhabba ay ka gaaraan arrimaha la isku hayay ee ku aadan in howlgalka AMISOM loo beddelo mid ay si wada jir ah u maamulaan midowga Afrika iyo qaramada midoobe, halka dawladda federaalku ay doonayso in ay la wareegto mas'uuliyadda amniga dalkeeda isla markaana doorka AMISOM uu noqdo mid ku kooban oo kaliya farsamo ahaan iyo taageero ahaan ciidamada amniga Soomaaliya. Xubnaha golaha waxay howlgalka AMISOM u fasaxeen in ay qaadaan tallaabo walba oo lagama maarmaan ah iyadoo la ilaalinayo waajibaadka sharciyada caalamiga ah ee arrimaha bini'aadamnimada iyo xuquuqul insaanka, iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo madaxbannaanida dhuleed, midda siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Inkastoo dawladda federaalka wali aanan si rasmi ah uga hadlin muddo kordhinta loo sameeyay ciidamada AMISOM ee ku aadan in ay muddo dheeraad ah ka sii hawlgalaan dalka, Cunin Cabdisibe, Muqdisho. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaalila.